madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hor yimid labada gole ee baarlamaanka Soomaaliland si uga horjeediyo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd. Waxaana madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi diiradda ku saaray qodobo kala duwan oo la xidhiidha amniga, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo horumarinta, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, maamul wanaaga iyo maamul daadejinta, garsoorkii cadaaladda, abaaraha iyo isbeddelka cimilada, doorashada iyo warbaahinta. Waxaana madaxweynaha Soomaaliland si faahfaahsan u dul istaagay qodobada kala duwan ee soo xusnay oo madaxweynuhu qodob qodob u faahfaahiyay. Inta badan khudbadan madaxweynaha Soomaaliland waxay la xidhiidhay qorshayaal kala duwan ee xukuumadiisu leedahay iyo sidii shacab iyo dowladba gacmaha la isku qabsan lahaa loogana bixi lahaa xaaladaha kala duwan ee dalka ku jiro. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrimahani ka hadlay ayaa yidhi: walaalayaal, waxaa maanta xurmo iyo maamuus ii ah inaan hor imaado labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan ka jeediyo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa ee sanadka 2018. Inkasta oo ay xukuumaddu muddo 100 maalmood ah oo keliya akhirka qaranka haysay, haddana waxaan isbeddel taaban karo ka mujnay hagaajinta nidaamka maamulka iyo haykalka dowladnimo, iyada oo ay hagaajinteeda saldhig u tahay isku duubnida iyo dadaalka qaybaha kala duwan ee waaxyaha xukuumadda oo isku duuban iyo shacabiga oo taageeraya, sida dardargelinta heshiiska dekedda berbera oo saameyn weyn ku yeelan doona dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka Soomaalida. Heshiiskaas oo ay saxeexeen saddex dhinac waxaa dhowaan la bilaabi doonaa mashaariic waaweyn oo horumar dhaqaale iyo shaqo abuur u keeni doona dalka. Waxa kale oo mudnaanteeda leh in ciidanka qaranku ku dhukay dhinaca xuduudka bariga, iyada oo shacabiga gobolka soo gacan weyn ka siiyeen hawlgalka ciidanka qaranka, taas oo aan uga mahadnaqayno shacabweynaha gobolka Suul. Xukuumadda Soomaaliya qaylo dheer ayay ku dhufatay iyadoo oo meesha caalamka ku jahawareerinaysa in Soomaaliland ku soo duushay oo ku soo xadgudubtay, hase yeeshee dadaal xooggan oo aan ka galnay in caalamka toosno xaqiiqada ah in aanan Soomaaliland cidna ku xadgudbin dalkeediina ku jirto oo ay weliba xuduudkeedu u gaartay yihiin 60 kiilomitir. Waxaa yara xusid mudan in dowladaha aynu dariska nahay iyo kuwa kale ee aynu saaxiibka nahayba kor u qaadeen karaamadii iyo maamuuskii inaga dhexeeyey, taasoo ku timid dadaalkii dheeraa ee shacabiga xariirta ah ee Soomaaliland u galeen nabadgelyada, horumarka iyo doorashooyinka xorta. Waxaa laynagu majeertaa sida nabadgelyada leh ee codka shacabiga Soomaaliland u kala bedelo hogaamiyaasha Soomaaliland. Xukuumaddani, iyadoo oo fulinaysa rabitaanka shacabiga, waxay si cad u gaarsiisay dowladaha caalamka in aanay kala masuulin Soomaaliland qaranimada iyo aqoonsiga ay mutaysatay. In aan xoog saarno sugidda amniga suuxdimaha dhulka, badda iyo cirka ee dalka si loo adkeeyo jiritaanka qaranka, xasiloonida deganaanshaha amniga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa baryahan dambe soo kordhay kooxo dhalinyaro ah oo magaalooyinka dhexdooda ka sameeya falandabiyeed wax u dhimaya xasiloonida magaalooyinka, waxa keentay saboolnimada iyo shaqala'aanta. Haddaba, si looga faa'iideeyo muruqa iyo maskaxda dhalinyarada, waxaanu bilownay qorshaha shaqo qaran National Service. Waxaanu bilownay dhigaalkii miisaaniyadeed ee lagu hirgelin lahaa shaqada qaranka. Waxaan waxa u gelinay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka inay degdeg u furiso qorshaha
lagu xakameeyo shilka gaadiidka in ruqsadda baabuurta wadida la sii karo qof la hubo inuu dhammaystay tababar wadida baabuurta ah caafimaadkiisu la sugan yahay in aan wadada mari karin baabuur aan tayada farsamadiisa la hubin oo aan la jeegarayn oo aan lagu aaminin naf iyo maal sanadihii ugu dambeeyey dalka waxaa ku soo batay waxa la yiraahdo kufsi oo masiiro soo korodhay sanadkii la dhaafay laba kun iyo toban tobankii dalka waxaa ka dhacay inta soo gaadhay maxkamadaha 8 kufsi waxaa laga yaabaa intaa afar laabkeeda inaa la sheegay makalada qalkeeda iyo hagsan uu lahaa ilmo waxaa la yiraahdo 8 kufsi ee dhacay waxaa ku eedaysa 100 qof waa 100 dhalinyaro oo magalasa waxaa cad inuu xataa kufsi yahay kufsi wadareed waa arrin u baahan in ka guurmado shacab iyo baarlamaan iyo xukuumadba oo ay la galo dagaal adag si lagu daba jabi lahaa dhaqanka cusub ee lagu soo kortay tijaabiya bulshada ku dhisan waa ogeyn sanadkii 2012 qolada la ilaahdo deeq bixiyaasha ama qaarantiyaasha ee naga taageera ee loo yimaada waxay nagu yidhaahdeen waxba ka caawinay waxba ma qarsaxsan calaan iyo cabitubay iyo hurub bay nagu dareen waxay nagu qasbayeen inagu danaheyna kurbasaan maantaynu kama karno haddaynu kordhino inagaa u dhaxa darteeda inagayga ku ogeyn darteeda inay ka boodeen waxay dabcaan inagu qasbaan fikirka ay kala yimaadeen iyagu caalamku taasina ma suurtagalayn markay darteed qabsanayda anaga saasi lagu fulisaa waxay dhahdeen waxba idu ka caawinay doorashada dumise saasi la kala qaaday waa isku tashan shir iyo xukuumad iyo qurayaal waa isku tashan intaa waxaa dheer xisbiga wadani waxa uu ii soo gudbiyey 22 bisha maaj qoraal ah codsi in xilka laga qaado oo la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka iyaga oo ku duraya doorashadii madaxtooyada ee guddiga doorashadu qabtay 13 Noofambar 2017 komishanka doorashooyinka qaranka waxa ay fuliyeen dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii sharci ee doorashada waxay dhiseen dhammaan guddiyadii iyo xafiisyadii hirgelin lahaa doorashada oo waafaqsan xeerarka doorashada waxa ay ku heleen ammaan iyo bogwaadin caalami ah oo goob joogayaashii dalka iyo dabadiisa ahaa ka marag fureen inay ahayd doorashadaas mid daahfuran oo xor iyo xalaal ah xisbiga wadani iyo xisbiga kale ee mucaaradka u xil labaduba waxay ogolaadeen oo ay aqbaleen natiijada ka saxday doorashadaasi sadartii waxaan u arkaa doodali xaqiiqada inay ka fog tahay sharciga ah baalma soo tahay laguna calqaladayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka soomaalida sidaa darteed waxaan u celiyay xisbiga wadani jawaab ah إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرقيسا.